kumushka doorashooyinka aan arrimaha kulmiye ku dhex jiro ee habeenii maalin oo ama website-yada iyo social media oo la dhex fadhiyo imikana uu kuma soo dhiiraday inuu saxaafadda si badeeda uga soo horfadhiisto inuu guulayska sheegto aan loogu dhawaaqin waxaanu leenahay arrintaasi waxa weeyaan arrin keeni karta nabadgelyada khalkhal gelin karta isku dhac keeni karta isku horkeen bulshada dhexdeeda ku keeni karta waana arrin nidaamkii quruxda badnaa ee noo soo dhammaaday wiiqi karta waan uga digaynaa anagu waan uga digaynaa waana hanaa natiijooyinkii cidi guulaysateena waa la ogyahay laakiin waxaanu sugaynaa sida sharcigu dhigayo kumishka doorashooyinka qaranka jawaabtoodaan sugaynaa natiijadayagaanu ka sugaynaa ma jecli inaanu ka hor dhacno waxaanse u digaynaa qoliyaha saxaafadda la soo hor fadhiistay ee bulshada reer somaliland hortooda ka sheeganaya qaraxyo iyo guulo waa la wada ogyahay shacabka reer somaliland inay u codeeyeen isbeddel inay u codeeyeen annagoo ixtiraamna laakiin nidaamkii noo dejisan iyo sharcigaba sidii xisbi ahaanba awalba laynagu yaqaanay ilaalinta sharciga iyo ixtiraamkiisa annagoo dhowrayna ma jeclin inaanu ka hor dhacno.